munaasabad lagu xusay sanad guuradii 153 oo ku beegan 8 May ee bilaha casiya lanqeyraha caalamka ayaa maanta lagu qabtay xarunta bisha cas ee gobolka Awdal waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka bisha cas ee gobolka Awdal mutadawiciinta ka howlgala bisha cas iyo 85 arday oo baranayay habka kombiyuutarka loogu shaqeeyo iyo caafimaadka degdega ah waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha bisha cas ee gobolka Awdal Maxamed Xaaji Nuur wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwan ee waxqabad ee bisha cas iyo lanqeyraha caalamka wuxuuna cadeeyay in si mutadawacnimo ah uga howlgalaan dhibaatooyinka soo wajaha bulshada cidda la rabo inay wax qabataa waa idinka halbowlaha ururka bisha cas waa dhalinyarada mutadawiciinta marka waxaan u baahannahay inaan capacity-giina aan xoojino oo qofkii bartaa maaragtay ferisaydka وهذا يشوع حرفات كمبيوتر أو ماركتي واحد بدنا قوانتي سكوسي كرر سانكر راح للكلام هنو قفل بقوي سكوجو وفرنا نقضى بشدة غيب كامل نقضى sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mutadawiciin ka howlgala bisha cas ee gobolka Awdal waxayna ballan qaadeen in howl kasta oo soo gaadha dadka ku nool gobolka Awdal ay si hagar la'aan uga adeegi doonaan sharaf saleh iyadoo mutaysay nahadcelin aad u ballaaran taasoo waxaan ku soo koobi karin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saciid Saawer waraagina ku jirta xirmada mutadawic man tadawaca khayran fa inna Allah shaakirun alim waxaana munaasabadaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyay 85 arday oo wax ka baranay xaruntaasi si kastaba ahaatee sanad kasta ayaa gobolada Soomaaliland laga xusaa maalinta loo qoondeeyay maalinta lanqeyraha cas ee caalamka waa hodan caafi shabakada wararka ee Mal News magaalada Boorama